kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa warsan news waxaad ku soo dhawaataan baahinteena galabnimo taariikhdu waxay ku beegan tahay 12 bisha shanaad ee May sanadka 2026 qodobada aad warkeena ku daawan doontaan hadii abweynuhu idmana waxa ka mid noqon doona guluf colaadeed oo xoogan oo ku wajahan Ceerigaabo oo toos looga diyaariyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Laascaanood wararkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqay arintan ku saabsan yay tahay cidda hogaamin doonta qorshaha la doonayo in Ceerigaabo lagu qabto qatar cinkee ayaa ka dhalan karta macluumaad dhamaystiran ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa wax kale oo waan qaybtan idin kugu soo gudbin doonaa hadii abweynuhu idmo maayar mooge iyo ku xigeenkiisii oo guud ahaan xilalkoodii waayay waxaan idin soo gudbin doonaa kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyo siyaabo kala duwan oo arintan looga falceliyay wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa hadii abweynuhu idmo intaynu ku guda jirno baahinteena wararka soo kordha hadii aad nagu cusubtahay ku soo bir YouTube-keena oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa sidoo kale daawada hadii markii kugu horeysay ee YouTube-keena ku soo gaarana waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad ku soo biirto oo aad subscribe noo saarto hagaagkan ku bilaabo warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in la diyaarinayo guluf colaadeed oo ku wajahan degmada Ceerigaabo waxaana xogaha ay sheegayaan in laga karkarinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Laascaanood ila amni ayaa xaqiijinaya in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u yeertay taliyihii qaybta danab ee deegaanada Puntland waxaana la qorsheynayaa in loo dhiibo talis ciidan oo military ah oo lagu diyaarinayo magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC qaatumo waxaana xoguhu ay sheegayaan in ciidankan uu sarkaalkan la yiraahdo jaamac takar uu horkici doono waxaana xoguhu ay sheegayaan in ay ku wajahan yihiin qabashada degmada Ceerigaabo oo ay gacan ku haynteeda ku loolamayaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC qaatumo ee laga dhisay dhinaca waqooyi bari ee Soomaaliya warar soo baxay ayaa sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya uu kulan gaar ah kula qaatay taliyahan saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxaana loo soo bandhigay ballanqaadyo waaweyn iyadoo oo guud ahaan loo ballanqaaday in agab military oo buuxa oo ku filan gacanta loo gelinayo sidoo kalena waxa uu qorshu yahay in gacanta loo geliyo diyaarado nooca dagaalka ah waxaana loo sheegay oo loo ballanqaaday inay ka caawin doonaan howlgallada dhinaca cirka ah dawladda Turkiga oo diyaaradaha F-16 ayuu qorshu yahay in si toos ah halkaas loo geeyo waxaana guud ahaan la sheegay in la hakin doono dhaqdhaqaaqyada ku wajahan Ceerigaabo ee ka imaan kara dhinaca Somaliland qatar weyn ayay u arkaan dadka falanqeeya arrimaha ammaanka intani ay ka dhalan karto waxayna u muuqataa in gobolka uu ka dhici doono dagaal toos ah oo u dhaxeeya Turkida iyo sidoo kale Israa'iil maadaama Israa'iil ay wacad ku martay inay difaaci doonto danaha Somaliland halka Turkiduna ay si toos ah dhawaan ugu soo banbaxday inaysan ka kaftami doonin oo ay difaaci doonto Soomaaliya iyadoo oo ku doodaysa in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula jirto heshiis difaac oo qaadanaya 10 sano dawladaha quwadaha caalamka ayay u muuqataa intani ay ku biratumanayaan waxaana la sheegayaa in sarkaalkan ciidamo loogu diyaariyay magaalada Laascaanood oo muddo fog qorshaha diyaarinta ciidankan halkaas uu ka soconayay sarkaalkan waxa lagu xusuustaa inuu si adag uga biyadiiday ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Dani iyo maamulka ka jira deegaanada Puntland waxaana la rumaysan yahay inay tani dhalisay in dawladdu u aragto fursad muhiim ah oo ay ku howlgelin karto dawladda ayaa dhawaanahanba waday ciidamo ay ka qoranayso gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo guud ahaan ay doonayso in la isugu geeyo awoodda qabashada degmada Ceerigaabo oo ay u aragto inay tahay degmo istiraatiiji ah oo ku nagaanshiyeeda dhinaca iyo waliba Laascaanood u sahli karta waxna qorshahan si toos ah u fulinaya sarkaalkan oo ay dawladda Turkiga ku cadaadinayso inuu si toos ah ugu dhaqaaqo halkaasi macluumaadada soo baxay ayaa sheegaya in Turkidu ay doonayaan inay isku fidiyaan dhinaca deegaanada SSC qaatumo halkaasna ay ka diyaarsadaan saldhigyo military oo waaweyn oo ay uga hortagayaan dawladaha quwadaha caalamka ee ku soo wajahan dhinaca Somaliland ee aadka u daneynaya inay saldhig military iyo joogis rasmi ah ay ku yeeshaan deegaanada Somaliland dhaqdhaqaaqyadan military xoogan ee imika la diyaarinayo ku wajahan Somaliland ayaa xoguhu sheegayaan inay soo dadajisay markii ay soo ifbaxeen
dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ka sameynayo qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxayna u muuqataa in dowladdu ay ka jawaabayso xilligan dhaqdhaqaaqyada military ee sii xoogeysanaya iyo kaalmada ay Imaaraadka Carabta ugu deeqayso dhinaca Somaliland. waxaana dhawaan soo ifbaxay in Imaaraadka uu laba jibaaray deeqaha military ee uu siinayo dhinaca Somaliland, waxaana ugu dambeysay in gaadiid dagaal iyo diyaarado drones ee nooca wax basaasa ay ka dejiyeen berbera kuna wareejiyeen dhinaca iyo waliba Somaliland ayaa la rumaysan yahay in taageerada military ee Israa'iil Imaaraadka ay ka heshay ay u soo jiiday cadaadiskan xoogan, waxaana suurtagal ah oo ay xogta sheegaysaa in xubno ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israa'iil iyana soo gaaraan dhinaca Somaliland, isla markaana ay ka difaacaan isbahaysigan ku wajahan deegaano ka mid ah Somaliland. haddii la qabto Cerigabo, qorshuhu kuma eka oo kaliya in Cerigabo lagu sugnaado waxa uu qorshuhu yahay in la isku baahiyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo qayb ka ah qorshaha howlgal ee ku wajahan dhinaca Cerigabo. waxaana uu sheegay uu cadeeyay in tani ay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyada xilligan Somaliland ay sida tooska u wado in dawladdu ay u aragtay fursad ay ku qabsan karto. xitaa waxa suurtagal ah ayay xoguhu sheegayaan in ciidamada badda ee dawladda Turkiga ay gaaraan qaybo ka mid ah xeebaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan halka ay suurtagal ka tahay inay yimaadaan Israa'iil sirdoonkooda ama ciidankooda iyo dawladda Mareykanka Imaaraadka Carabta oo guud ahaan loolan xoogan oo arrimahaasi ku wajahan ay doonayaan ku gaaraan. waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan laga dareemay dhinaca badda. ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa gaafureeg saacadii ugu dambeysay ay sameeyeen, waxay xaqiijiyeen in maraakiibta dagaalka ee Turkida ay aad ugu soo siqayaan xeebaha Somaliland, isla markaana ay tani ku abuurtay walwal xoogan maadaama itaal ahaan aan loo barbar dhigi karin hubka iyo qalabka ay wataan maraakiibta dagaalka ee Turkida ku sugan halkaasi. waxaa la sheegayaa in maraakiibta Turkida ee dagaalka ay aad u badiyeen gaafureeg ay ku sameynayaan xeebaha Soomaaliya sabab la xiriira iyagoo aad walaac uga qaba dib u soo laba kacleenta kooxaha burcadbadeeda oo laga soo sheegay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. waxaana dawladda Turkiga la rumaysan yahay in siyaasad kale iyo dana gaar ah oo ay leedahay ay tani ku lifaaqan tahay oo ay doonayso inay si toos ah ugu milanto sida xoguhu ay sheegayaan loolanka dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba Somaliland ka dhaxaya. xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku wajahan dhinaca laascaanood qabashadeeda iyadoo la kaashanaysa dhinaca dawladda Ethiopia oo u ballan qaaday in haddii ay noqoto in awood ciidan amaba xaylad midii ay noqotoba ay kala shaqeynayaan sidii ay ku gaari lahaayeen laascaanood. waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka waqooyi bari la magac baxay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, halkaasna waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military oo difaaca, wuxuuna walaac xoogan ka qabaa qudhiisa inta aysan gaarin ciidamadan dawladda federaalka ay diyaarinayso iyo sidoo kuwa Turkida in ay duulaan xoogan ay kaga yimaadaan geesta dhinaca Somaliland oo ay suurtagal tahay inay Somaliland toos ula wareegto laascaanood. haddii laascaanood ay ka hor qorshaha diyaarinta gulufka coladeed ku wajahan Cerigabo ay Somaliland la wareegto laascaanood, waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba meesha ay ka bixi doonto isku dayada Imaaraad waa Turkida iyo dawladda federaalka ay ku doonayaan qabashada Cerigabo. Sistaba haatee maraakiibta nooca dagaalka ah ee Turkida ayaa saacadihii ugu dambeysay waxaa la sheegay in ay aad ula socdeen dhaqdhaqaaqyada guud ee xeebaha Somaliland iyaga oo isticmaalaya diyaaradaha nooca wax basaasa oo dul tagay qaybo badan oo ka mid ah xeebaha deegaanada Somaliland oo ay aad ugu shaqeyn. ma jirto wali faahfaahin rasmi ah oo arintan ku khotama oo ka soo baxday dhinaca dawladda federaalka, mana jirto war kale oo Somaliland ay kaga falcelinayso tallaabadan military ee iyada ku wajahan. markan haddii aynu eegnana magaalada Hargeysa maanta waxaa xilalkoodii waayay maayarkii
degmada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa xilli khilaaf xoogan muddooyinkii ugu dambeysay uu aad u soo jiitamayay. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah xilkii uga qaaday maayirkii caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Qadar Axmed Cumar. Xilka qaadista labadan mas'uul ayaa imaanaysa kadib mooshin laga gudbiyay iyadoo lagu eedeeyay xil gudasho la'aan iyo arrimo kale oo la xiriira maamulka shaqada. Fadhi ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaana lagu ansixiyay xilka qaadista labadan mas'uul ku dhawaad 10 xubnood oo goobjoog ahaa. Fadhigan maanta ayaa u codeeyay xilka qaadista maayir Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Qadar Axmed Cumar ayaa xilalka maayirka iyo ku-xigeenka loo doortay 17 Juun 2021 xilligaas oo ay kasoo kala baxeen xisbiyada mucaaradka ahaa ee wadani iyo sidoo kale ucud oo markaasi xulufo ay ahaayeen. Inkastoo uu Cabdikariin Axmed Mooge uu horay u sheegay in uu qorsheynayo in uu xilka iska casilo, haddana golaha deegaanka ayaa saakay degdeg uga qaaday xilkii ka hor inta uusan sida rasmiga ah ugu dhawaaqin in uu jagada baneynayo. Kadib xilka qaadistaasi, golaha deegaanka Hargeysa ayaa isla maanta doortay maayirka cusub ee caasimadda, waxaana xilkan loo doortay injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax, halka ku-xigeenkana uu noqday injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Labadan mas'uul ayaa si rasmi ah u hogaamin doona maamulka caasimadda Hargeysa labada sane ee soo socota. Injineer Wiwa ayaa ka mid ahaa mudanayaasha xisbiga wadani ugu soo baxay doorashada golaha deegaanka Hargeysa doorashadii 2021, halka injineer Mideeyena uu isaga ka soo baxay xisbiga imikan mucaaradka ah ee Kulmiye. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in garabka dhinaca iyo waliba musharax Qadar Nuur oo la tartamay xilka maayirka aysan kasoo xaadirin goobta doorashada doorashada, taas oo hadalhayn siyaasadeed ay tani dhalisay. Iskastaba haatee, Cabdikariin Mooge ayaa noqonaya maayirkii koowaad ee magaalada Hargeysa soo mara ee xilka ay ka qaadaan golaha deegaanka caasimadda ee Somaliland tan iyo markii ay Somaliland qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashada ah. Maayir Mooge iyo ku-xigeenkiisii hore oo warbaahinta la hadlay dhinacyadanna way soo dhaweeyeen xilka qaadista lagu sameeyay. saaxiibadeeda qiimaha badan oo guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inageenta. waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.